wabdigan ballaaran uu hogaaminayay xogayaha guud ururka saxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nusoj ahna musharax xildhibaan u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya cumar faaruuq cismaan ayaa maanta soo gaaray magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan wabdiga ayaa waxaa garoonka diyuuradaha uws khaliif ee beledweyne ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada beledweyn qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo haweenka wabdiga uu hogaaminayay xogayaha guud ururka saxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nusoj ayaa waxaa soo dhaweyn loogu sameeyey qaybta v a b-da garoonka diyaaradaha uws khaliif ugu horeyntiina odayaal iyo waxgarad goobta ka hadlay oo leh matalaada kursiga hoob 135 oo u sharaxan yahay cumar faaruuq cismaan ayaa sheegay in 4 sano ay soo socota codkooda ay siiyeen maadaama uu yahay shaqsi howlkar ah furan iyo aqli furan iyo nafurun kusoo dhawow kursigaas oo aastartiisa uu yahay hoob 135 gacmo furnaan kugu siinay aqli furnaan kugu siinay indha furnaan kugu siinay qabiilnimaan kugu siinay farxad kusoo dhawow mudana farxad kusoo dhawow kursigaa beeshaada waa ku siisay musharax dhaar ay u dhiman tahay inaad maxaan ku raadaa inay wanaagsan tahay ayaa maxaan ku raadaa dadku ay isu sheegayaan haddii ilaahay yiraahdo waa ku soo dhoweynaynaa waxaan ku soconnaa mowqifka beesha kursigana matalaadiisa beesha iskale 9 sanadood kursigan wuxuu ahaa kursi bilaa matalaada qofkii hore ugu fadhiyey beeshu sidii loogu talagalay uma shaqaynin beeshu waxay go-aan ku gaadhay kursigaas in loo tartamo adiguna cumar faaruuq aniguna aan kugu taageersannahay garabkaagaan taaganahay ku soo dhowo magaalada beledweyne kursiga hob 135 maanta kadib wuxuu heli doonaa matalaad beesha iyo dalka iyo dadkuba ay ku qanacsayiin rajadaadana qalbigaada khayr u sheeg kursiga aad doonayso waad helaysaa insha allahu biidnillahi alkariim kaas dooni mayno waxaan rabnaa nin bulshadaa si riyaabeen u soo jeedo u shaqeeyo sanadkaana kursiga agtaada uu yaalaa dhanka kale guddoomiyaha degmada beledweyn cismaan cisuu dhuubo oo gaabta ka hadlay ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyey waad helaysaa tolkaada way kusoo dhaweeyeen ugu dambeyntii musharax libaan kursiga tirsigiisa u yahay hoob 135 cumar faaruuq cismaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay haddii uu ku guulaysta xilka uu isku soo sharxay uu wax badan u qaban doonaa reer hiiraan gaar ahaan bulshada iska leh matalaada waa taqaaniino kulligiin waa ka wada dhareysantihiin cumar faaruuq nin qaylo yar maaha marka magaaladan beledweyne hiiraan iyo hirshabeelle waxay heli doonaan cod u qayliya insha allahu tacaala taasna insha allah waxaa ka dareemi doontiin hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala qataro baarlamaanka 11-aad ayay ka dareemi doontiin anigu doorkayga waxuu yahay dadka bulshada sida gaarka ah u leh kursiga 135 bulsho weynta gaar ahaan ku abtirsato kursiga 135 magaalada beledweyne gobolka hiiraan iyo hirshabeelle inay matalaad macno leh ay helaan cabdinuur cismaan adan carays idaacaddii tv-ga caalamiga s b c beledweyn dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignolojiyadda kuna fududaynaya hannaankaad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahooduu ku helayaa adeegga e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawlfudaydiyahaaga maaliyadeed.